maanta ay taariikhdu tahay 25 bisha 2012 madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu qasriga madaxtooyada Puntland garowe uu ku qaabilay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake madaxweynihii hore ee Puntland senator mudane Cabdiraxmaan Faroole ra'iisul wasaarihii hore ahna madaxweynihii hore ee Puntland mudane Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo wafdi la socda oo isugu jira siyaasiyiin aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kulankaasi soo dhaweynta iyo qabilada isugu jiray waxa ka qayb galay madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Ismaan Karaash gudoomiyaha golaha wakiilada ee dawladda Puntland mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl iyo xubno kamid ah golayaasha kala duwan ee dawladda Puntland si wanaagsan ayaana kulankaasi soo dhaweynta u dhacay iyadoo madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo xalayto ku baaqay dadka reer Puntland oo dhan oo ugu baaqay siyaasiyiinta wax garadka aqoonyahanada iyo simada Puntland in laga wada qayb qaato nabadaynta shaqaaqadii ka dhacday dhawaan Boosaaso ayaa iyana mas'uuliyiinta hore ee Puntland iyo Soomaaliya sidoo kale xilalka soo qabtay waxay Puntland u yimaadeen inay doorkooda ka qaataan Puntland waa nabad horumar iyo amni aad iyo aad mahadsanid.